وزير وزارة عدالة الصومالي لان عبد القني محمود فريد يوفد كوهلين اي سفر شقه وكوتشوغ مغالة برعو واي كمي دهاين لطاليها وزارة شقه دي اهريمه بلشده ايا سوكر ميري حبسي وين اي دسميه سكسعان ايو مغالة برعو او نقن دونا تشيل كاو عسرسان اغونا وين صومالي لان يدو وزير كو قيب قيب يو قلقل وقلي اسمها تشيل كاسي وحاقو هرين قاب كو سعان ايو حبسي غاني وين كور بحيي قدوميها شركة دلسيسا اي براكو احمد براكو taliyaha ciidamada asluubta gobolka Togdheer gaashaan la sare maxamed abdullahi jaamac iyo waliba xogayaha gobolka Togdheer anigu ah gudoomiye shirkada baraka group construction waxaan waxa uu warbixin ka bixinayaa xabsigan weynayn joogno xabsigan waa xabsiga ugu balaadhnaa ka laga ka hirgala Soomaaliland aan waa xabsi aad iyo aad u baaxad weyn waa xabsi casri ah oo aan u dhisnayn sida xabsiyadii hore u dhisnaayeen la aad moodo yani casri ah aan kamid oo qaadayna aad iyo aad farabadan tahay dadka loogu talagalay inuu qaado aan xabsigaas oo imkin muddo soo socday haddana hawshiisu u badan tahay inuu dhamaad xaqiisi u dhaw waxaanu ku dadaalayna hadii ilaahay ka dhigo inaanu sidoo ugu dhaqsa badan loo dhameystirno xabsigan aan imkin waa aragtana waxaan socda dhismayaasha imkin socda waa xabsiyaashii aan ugu dambeeyay hal xabsi baa imkin haray intii kale dhamaad bay aan u dhawday ku ashku imkin la shubayaaba ayaa ugu dambeeya nahay aanu sirka waanu aad iyo aad ugu mahadcelinayno sida wanaagsan uu u soo booqday xilka uu iska saaray isaga iyo wasaaradiisa la socotaaba halka waxaa loogu yimid wasiilka cadaaladda oo kormeer ah oo doonaya inuu u guurgalo maadaama dowladdu ay cusub tahay inuu u guurgalo dhismaha xabsiga weyn ee gobolka Togdheer ka socda iyo xabsiga iyo maxaabiista ku jira mudane wasiir waa ku soo dhaweynaynaa waana loo baahnaa in nalala arko sida xabsigu yahay ama dadka aanu hayno iyo hawsha ka socota halkan ama xabsigu siduu u socdo iyadoo uu og tihiin oo wasiirku uu og yahay oo xogagaal iminka u yahay ilaa madaxweynuhu ay gaadhay baahida ka jirta xabsi la'aan dalkeenna gobolka Togdheer baan kugu soo dhaweynaynaa waan ku mahadnaqaynaa maadaama aad istiri soo eg oo ka warhay oo arag oo aad meel ugu horreeyad burco ka soo kormeertay ay noqotay ama bariba kii wasiirkii ugu muhiimsanaa ee shaqadiisii soo eegay baa tahay wasiir aad baan kugu mahadnaqaynaa gabagabadii wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Fariid ayaa ka warbixiyay kormeerkiisan xabsiga weyn ee gobolka Togdheer oo ah xabsi halbowle ah Soomaaliland xilliga waxaan taaganahay in wax qabad laga sameeyo maga shirkadii dhiseysay iyo ciidanka asluubta oo mahadcelinna shirkada Baraka oo wax badan qabatay oo imika uu diyaaray inay wixii dhameystireen ay qabato oo ah wax qabadka ugu horeeyay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo rabnay inuu muuqdo anaga waxaan naqaana wax la taaban kara markiiba inaan qabanno insha Allah hadduu la yiraahdo marka waxaan ka doonaa shirkada anagu inteeda waan ka soo baxaynaa idinkuna intiin inaan ka soo baxdaan sida ugu dhaqsaha badan oo ah bilaha ugu horeeya sanadka inaanu ku dhameyno wax qabadka iyo wax muuqda umadda u qabanno ayaan doonaynaa dhanka kale wasiirka wasaaradda cadaaladdu wuxuu kormeerkiisa ku tagay nootaayooyinka magaalada Burco iyadoo mas-uuliyiinta nootaayooyinkaasi ay warbixin kooban siiyeen wasiirka dhankiisa inuu wasiirku nagu soo booqdo xafiiskaygii aniga gudoomiyaha nootaayooyinka gobolka Togdheer waxaan bogaadinayaa wasiirka iyo waftiga la socda nootaayooyinkana waxaan leeyahay wixii cashuurta lagu leeyahay inay iska bixiyeen ruqsadahana hal soo jeedisado intaan bishan dhammaan hadda la ka dhigo asalaamu calaykum waraxmatullaahi iyadoo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Fariid oo halkaasi kala hadlay gudoomiyeyaasha nootaayooyinkaas waxaan ugu talagalnay booqashadan si kadis aan ugu soo booqano meelaha aan dadka inta sharciyeystaan iyagu sharciga qaataan aan iyagii goobihii ka shaqeynayn ee si kadis ugu talagalnay inaan ugu soo booqano alxamdulillaah waxaan ugu imanay xaqlihii ruqsadda qaatay laakiin ruqsaddii ka dhacsan tahay waxaan ku bogaadinay ruqsad uu soo cusboonaysiiyo insha Allah isaguna waxaan ugu la taliyay inaan maamul daadejin sameyno laakiin intaynu ka baxno insha Allah wuu soo jeedisan doonaa insha Allah wada shaqeyn wanaagsan ilaaliya wax qabad qaad qabansa insha Allah mahad cali goodir star tv burco